وحقاق داوضيال إسو سو نقشو وناكسن وركيو فتسان وفتو وهقامينيو تليها قود عيدا مدى دالكا تركيغا ايا ماانتا وحا وقاري مقالة دا مقدشو سدو كلا ورركا يدين سو سعدا ايا وحا كميدا مدحوينها سومالي لان يو سدو كلا قدوميها بارلمانكا حبنا كاترسان اما مسوليين تا سطح دا حسبي قران يو سومالي لان يو شعبا دو تربضان او يغونا كاقايب غلي آسكا اللهو نحارستي حلدبان عبد الرحمن تلياله او كميدا ها حلدبان ادا قولها وكيلة دا يو سومالي لان قد بدا سوي نوسو سعدان بل سمر كهوره اينو كهوره اينو قرمدا مدوبي او شاعيين يسي كرديان تيرادا دادكا قوحون تيغا داداب اي كلابان ايا دالكا سوماليا محمد حسين ايا فافاين تاوركان انو دياري hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii ku bixi jiray qaxootiga ku dhaqan xariyaha qaxootiga dhaab Kenya iyo tirada dadka deegaansanaya xariyahaasi oo hoos u dhacday ayaa horseedaysa in qaramada midoobay dib u soo celiso howlgaladeedii xariyaha dhaab sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR tirada guud ee inta badan dadka Soomaalida ah ee ku nool dhaab ayaa hoos u dhac ku yimid qiyaastii kala bar sanadihii ugu dambeeyay laga soo bilaabo sanadkii 2012kii oo tirada qaxootiga ay ahaayeen 464,000 ilaa 240,000 bartamaha September sida ay xustay qaramada midoobay. Miisaaniyadda xariyaha ayaa la jaray 700,000 isla muddadaas ayuu yiri afhayeenka hay'adda qaxootiga ee qaramada midoobay ee UNHCR. Natiijada ay heshay qaramada midoobay ayaa qorsheynaysa in ay xirto xafiiskeeda Alinjuqur ee dhaab bisha Maaj ee soo socota. Talaabadan ayaa dhalisay dibadbaxyo ay ka soo qayb galeen dadka deegaanka oo ka cabsanaya inuu hoos u dhac ku yimaaday adeegyadii muhiimka ah ay helayeen sida ay noogu warrameen dadka deegaanka. Sidoo kale hay'adda qaxootiga adduunka ee qaramada midoobay UNHCR ayaa shaacisay inay dhimayso miisaaniyadda ay ku bixiso ururada ka shaqeeya xariyaha dhaab ee qaabilsan horumarinta iyo isdhexgalka bulshada iyo weliba hay'adaha kale ee NGO-yada ee ka shaqeeya mashaariicda beeraha iyo waraabintooda. Ilaa 17,229 qaxooti Soomaali ah oo ku dhaqan xariyaha dhaab ayaa u diiwaan gashan in ay ku soo noqdaan Soomaaliya sida ay sheegtay qaramada midoobay. Dib u celinta iskaa wax u qabso waxay ku dhacdaa go'aanka shakhsiyaadka dib loo soo celinayo oo keliya, wuxuuna qorshahaasi dhabbaha u xareeyaa in qaxootiga muddada badan ku sugnaa xariyaha dhaab dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo kana qayb qaataan dhismaha socda.